allah u naxariistay xaaji maxamuud iimaan oo ka mid ahaa waxgaradka ku nool magaalada london si weyna uga shaqayn jiray arrimaha bini'aadanimada iyo weliba dhinaca wacyigelinta bulshada ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada tan london waxaana maalintii shalay gelinkii dambe lagu aasay qabuuraha magaaladani london ee muslimiinta lagu aaso halkaasi waxaa ka qayb galay qaar badan oo ka mid a bulshada ku nool waddankan ee jaaliyadda soomaaliyeed ee waddankan kuwaasi oo ka sheekeeyey wanaaggii iyo waxyaabihii ay ku garanayeen allaha u naxariistay xaaji maxamuud iimaan oo si weyn oo looga yaqaanay warbaahinta iyo weliba qaybaha kale ee bulshada ee ku nool waddankan UK oo si weyn ay u sheegeen dadka halkaasi aaskiisa uga qayb galay inuu ahaa nin in badan ka shaqaynayay arrimaha bini'aadanimada iyo wacyigelinta bulshada soomaalinimaduna ay ku weyneed waxa ay sheegeen oo kale dadka ka qayb galay aaskiisa allaha u naxariistee in xaaji maxamuud iimaan uu si weyn loogu xasuusto in mar kasta oo uu akhriyo qur-aanka ama uu dhammeeyo uu u ducay jiray guud ahaan ummadda soomaaliyeed in ilaahay nabad siiyo بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد وحلنا وحيته إنا لله وإنا إليه راجعون إله سبحانه وتعالى هؤلاء حريستو أووي هل كان أيان أغو تعسينا يا إله سبحانه وتعالى وحمودي سنة يا وحيته خبري سنة واسع يو خبري سنة كده روضة من رياض الجنة والله قلبي حنون أيد غيميسا إيشان وإلمينيسا ما ندهن إلا وحو إله سبحانه وتعالى أون أمر ما هنا وقرآن كيس وكل ياهي الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون كو مكي مصيب ويدبات سوغر تدها إنا لله وإنا إليه راجعون إلا وحو تلمام وحيته كواس إن أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة كواس وحو sugnaata waxay tahay waa naxariis waa deganaansho iyo wixi la mid ah halkan ay ugu duceynaynaa ehelkii iyo qaraabada uu ka geeriyoodan ilaah subxaanahu wa tacaala sabar iyo iimaan ha ka siiyo aamiin aamiin idinkana u duceeya insha allahu tacaala anigoo ah maxamed calowlo halkan waxaan tacsiyo ugu darayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii oo ka tagay anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta soomaaliyeed tan kale maxamuud ilaahay waxaan ugu barnaa inuu ka aqbalo meel kastoo dalka aan joogno oo nagu furi jiray duco iyo qur-aan uuna ku niyo dheeraay inuu arko asoo nool waddankii oo nabad ah maadaama uu arki waayo ilaahay ducdiisa ka aqbalo asagana qabrigiis ilaahay waasaxa u dhigo haddana waxaan u dhibaa guddoomiye daayir إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس داقة الموت مرحوم كعلنا إلى قبرك سواف عوقدقة ندون قيا غير كلا بدن ما أنت قرقي سعد أو يميت وذاتك هو هاي مرحوم كان مرحوم جعل دين تي تقوى ضفافية هذا أنا عنا قال فترة استمر ولا جعل وناقة إيو ماركنا وذات كل هاي لون حريص لكي هاي مركو ولو بهاي هذا كاسوا كلا ماركنا ما أنت وناقة عبادة دي ماركنا وذات كو فرجري أي راعي سو إنا لله وإنا إليه راجعون لأن إلى قبرك سواء سعود آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون الحمد لله ودي محمود وحو هاي والد الحمد لله إلى قبرك سواء سعود جنة الفردوس إلهي إذن كيس الله بشارة لمن تيننا إلهي أنا منفذنا وحن رجينا إلى هذه كيسة كتاب كيسة قعنتي سميدك إلهي قصيه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون halkan waxaan taasho uga dirayaa ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto khaasatan faamilkii uu sheekh maxamuud uu ka geeriyooday oo maanta ka baxay sheekh maxamuud ummadda soomaaliyeed waxay markhaati uga yihiin inuu ahaa nin aad iyo aad qur-aanka u akhriya aad iyo aad kheyrka u jecel aniguna intaan aqaano waxaan u markhaati furayaa inuu yahay sheekh maxamuud qaariya alqur-aan qur-aanka sharaftiisa iyo qiimaha leedahay diinta muxuu ahaa ku ogaanay waxaan halkan uga tacsiyeynayaa mar labaad ummadda soomaaliyeed iyo sheekh maxamuud oo aad iyo aad u jeclaa inuu mar uun arko ummadda soomaaliyeed oo nabadgelye ah maruubana ku ducayn jiray waxaan in badan goobjoog ka ahaa sheekh maxamuud oo markuu dhammeeyey qur-aanka oran jiray ilaahow nabad nasii aad ugu ducayn jiray taasaan markhaati ka ahaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu sheekh maxamuud qabriga ilaahay u nuuriyo innaga oo dhanna ilaahay samar iyo iimaan ilaahayna ka siiyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma sali calaa sayidina maxamed maanta waxaan joognaa mid ka mid ah qabuuraha dadka muslimiinta lagu aaso ee magaalada london waxaan maanta ka qayb galaynaa allahu naxariise aaska xaaji maxamuud iimaan oo ahaa maasha allah nin akhyaar ah afgaaban
diintana aad u jecel iyo soomaalnimada waliba aad ugu weyn tahay. Xaaji Maxamuud Iimaan aniga aqoonta aan u leeyahay dhowr sano waa asnaqaanaa, ilaa iyo 4 sano, ilaa iyo 5 sano, haddaanan dhihin ilaa iyo 6 sano, 7 sano way gaaraysaa. Waxaana ku aqaanaa inta aniga ninka aan sabaranay, nin aad u wanaagsan, afgaaban, soomaalnimada aad ugu weyn tahay. Markasta wuxuu jeclaan jiray inuu ka hadlo midnimada Soomaaliyeed, inuu xilliyada hambalyada sanad gurooyinka Soomaalida uu telefishinka noogu imaan jiray. Wuxuu kaloo aad u jeclaan jiray oo markasta naga cusan jiray in aayadaha qur-aanka uu duubo telefishinka aan u saarno. Waana u sameyn jirnay maasha allah. Wuxuuna ahaa nin si aad ah looga yaqaano magaalada London. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa tacsi u diraynaa dhammaan ehelka iyo qoyska uu ka geeriyooday marxuum Xaaji Maxamuud Iimaan. Jannadii firdowsa allah ka waraabiyo, isagana dambigiisa allah dhaafo, eheladii qaraabadina Samar Iimaan allah ka siiyo. Raxmaan raxiim. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa faamilkii Xaaji Maxamuud Iimaan oo runtii ku geeriyooday magaalada London oo aan maanta duugtiisa joogno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in janna firdowsa ilaahay ka waraabiyo oo kitaabkiisa midigta ka siiyo. Waa u ducaynaynaa. Wuxuu ahaa nin bulshada qiimo ku leh maasha allah. Annaga runtii aad baan maaragtay macaarif u ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannadii firdows ilaahay ka waraabiyo, intii dhimatay eheladiisii iyo faamilkiisiina in ilaahay ka siiyo. Samar Iimaan. Araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayid alambiyaai walmursaliin nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sida idinkaga muuqata gadaashay, maanta waxaan taagannahay qabuuraha Costco aan taagannahay oo lagu aasaayo nin walaalkeen ahoo qaaliya oo aan aad u jeclayn oo layiraa Maxamuud. Oon ku xisaabayno maanta inuu ah ahlu taqwa. Ilaahay mataqaanaa ii sheeg, waxaan uga baryaynaa qabrigiisa inuu u waasiciyo. Maxamuud saaxiibkii ahaa runtii, waa sheekaysan jirnay Finsbury Park eriyadeeda markaan isku aragno. Weliba waxaan isxasuusin jirnay aniga isaga geerida. Intana waxaan taagannahay waa qabrigiisa, isagii ayaan la aasayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Waxaa la ii sheegay oo qabuuraha intaan joogay xataa la ii sii sheegay inuu qur-aanka aad u jeclaa oo ahlulqur'aan ahaa. Ilaahayna waxaa la yidhi wuxuu jecel yahay ahlulqur'aan, sababtoo ah ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatu, kuwa ilaahay u gaara waayo dadka ahlulqur'aanka ah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ilaahay ka dhigo ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatu, qabrigiisa inuu ilaahay u waasiciyo. إن مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك الرفيقة. إلهي إنه قبرك أوجيو يوم القيامة إن أوجيو ماش أنبيدا يا صديقين يدتك وناكسن أي كجيران أهل التقوى إن أهيان أن كأبنهاي وحن أرجينا إن إلهي إنه قبرك واسع يو ماش أسمان تأد أجدان وقراش يا أيا لقوا آسيا ولكن محمود halo ducaya mar walba. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta waxaan joognaa qabuurtii adeer waalid ah Maxamuud. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay janna firdowsa Allah geeyo, inta dhimatana Allah u noqdo naxariisto. Anagoo salaada janaasada joogna waxaan nala soo sheegay walaalkeena oo sports ka mid ahaa Daahir Bulxan, asagana Allah u naxariisto oo beri la aasay. Waxaan leeyahay ninkaana maqlin, waxaan leeyahay ha yimaadaan maaragtay duugta oo maaragtay Daahir Bulxan, inta dhimatay oo dhan Allah u naxariisto. Adina aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa qabuuraha maaragtay Chingford. Waxaa geeriyooday inaan aad iyo aad saaxiib u nahay Maxamuud Iimaan Cusmaan. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe waxaan iskala soo dhiganay magaalada Marka Cadey. Ilaahay waa naxariisto Maxamuud Jannatul Firdows alaa allah ku waraabiyo. Ilaahayna kale inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay mar kale. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس دائقة الموت. وحنا جيريو ذي كومنيتيغا نن ماركتي آد نووين حاج محمود ونن أوديغيني أها ومجتمعيني مقع كلها ونن أها ماركتي ميل والبا ماركتي دتك حريرين شري أما ها أها تو غور أما ها أها تو ماركتي غيري ونن وحو أها دتك آد وحرن حريرين شري مارك إلهي سبحانه وتعالى وحا أغو بريينا جنة الفردوس العالى لما انتيننا أجر إيو إيمان إيو الصبر إلهي هنغسيو. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أنت وعكس قيب قلني
آسكا مرحوم الشيخ محمود الشيخ إمام إلهي ونحرسته ما دعا تقنعي خبورها إلهي ونحرسته جندي فردوس إلهي قورابيه معنا بعد قيسنا إلهي نفدنا عون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون الله ونحرسته الشيخ محمود وإلهي ميشي إلهي وقري ومانت الجوغا بعد قيس إلهي منفدنا إلهي ونحرسته انتو كتقين سمر إيمان الله كسير تعزيز تيران يلا إيهيت مركا كل جينا وما سنتهين انت كسوق بشي آسكا الشيخ محمود وانا ما سنتهين كل سنتيبين قيب ويني كقاتين آسكا الشيخ محمود مركا مانت لو مالا حارين داتكونا والو رينيا هاي قف كما قن مجران وكاس إنا لله وإنا إليه راجعون أنيقو عثمان محمود إيمان محمود إيمان ويلكي سعوردكا waxaan tacsi u dirayaa ummada dhan Soomaaliya geeridii aabe naxdinta lahayd ilaahay uu naxriisto waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ilaahay jannada firdaws ka waraabiyo ay dhamaan ummadii uu ku geeriday Soomaaliya dhan tacsi ay u soo diraan waana mahadsan yihiin dadkii dhamaan ka soo xeeb galay waa u mahadcelinaya caalamko dhan dadkii tacsiidan oo soo diray ayaga jazaakumullahu khair idinkan TV kalsan aad ayaan u mahadnaqayna laana abahay geeridis waa mid xanuun badan oo dadka dhan dareemi karaan waxaad ka dareemi kartaa ummadan shacabka dhan meesha isku yimaadeen jacayl ay u qabaan yaani osigana wanaag ummadu wala jeclaay marka waa taqaaniina jacayl insha Allah taala marka waxa idinku codsanaya inaad u duceysiin dhamaantiina meel kasto joogtaan marka jazakumullahu khair caalamko dhan idinkan waa idin mahadnaqaya waa aadan insha Allah ugu xunnahay geeridan laakiin xaq waaye qof kasta inuu geeriyoodo marka insha Allah adigana walaalkay maxamed salaad waa ku mahadnaqay insha Allah jazakallahu khair insha Allah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh maad waxaan joogna meeshan duugti walaalkayna maxamed iman ilaahay meel khair allah marsiyo in miisna ilaahay bar allah duucis oo kalbeeyaan wax tawartooda ilaahay idinkiis anuguna waa taasiirina yar iyo weyn alxamdulillah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh anigu waa maxamed eko maanta tacsiidan imaanay waxaan leeyahay dhamaan ehelkii qaraabadii oo ka geeriyooday marxuumka waxaan leeyahay samar iimaan ilaahay ka siiyo ciwaar qaadasho waaye waan idin salaamaa karsan TV assalaamu calaykum waraxmatullahi waraxmaan raxiim bismillaahi waraxmaan raxiim waxaan maanta aan joognaa waalidkeenna tacsiisa maanta joognaa khabuurtiisa kolay aad iyo aadan xanuun maweynaana taabtay ilaahay naga jeclaaday maasha allah ilaahay meel qara amarsiyo eelkii walaalahayna kul uu ka geeridayna ilaahay samee ma allah ka siiyo anagana xataa shucuurtina ka casano ma hadli karna xataa hadalku waa xogaan dhibaya waa waxaan ugu baraynaa ilaahay wiilishiisa cusmaan ila taagan dhamaan ilaahay meel qara ilaahay amarsiyo ayagana samee ma allah ka siiyo anagana waxa waa wuxuu noo ahaa hayeygii oo noo hagaayay ee community-ga nahagaayu ahaa oo na dhahay bal la joogsanina orda dadkiina iyo shacabka umada Soomaaliyeed u shaqeeyo u dadaala ayuu ahaa laakiin ilaahay maanta jeclaaday anaga raali aan ka nahay waxaan ilaahay ugu bariyaa hadaan nahay reer muriidi dhamaan ehelkii reer muriidi waxay u sheegayaan shacabka Soomaaliyeed iyo walaalahay halka garabkayga taagan dhamaan inay naga gudoomaan tacsiidan xanuunka badan ilaahayna waxaan ka bariyaa inuu meel khair marsiyo anagana sabar iimaan naga siiyo وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ما انت وحان جوجنا ان خبورها تشينغ فور مسلمين تلو غدوغو ان وقويغا ان لندن الحمد لله وحان ان اونيميد ان اسكا ان مرحوم ان حاج محمود ان او اه نين هليي اه او رنتي محمود ايمان او اه نين هليي اه او سومااليدا ان رنتي ان بال وين كغلاي رنتي ان ددكا اي كو يقانين een ducada iyo iftitaaxa een xafladaha marka meel isugu yimaado oo quraanka ayda quraanka ku furi jiray dad badan oo runtii een adduunka dhan marka loo tilmaamo oo la yiraahdo qofkaas aad dhintay oo magaciisa la sheego isla markii waxa ku soo dhacay een xafladihii iyo meelihii uu munaasabadii uu ka qayb galay een runtii waa taariikh fiican uu kaga tagay marka insha Allah taala ehelka iyo qaraabada dhamaan waxaan ilaahay ugu baryaynaa samir iimaan inuu ka siiyo asagana jannatu firdaws ilaahay uu ka waraabiyo een waana
runtii waxaan laga dareemi karaa habka maamuuska ee loo aasay oo runtii dad intaan la eg ay kasoo qayb galeen firaaqo ay u soo heleen ayay halkan yacni ugu wada yimideen marka insha allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaloo aan runtii aan ugu mahadcelinaa TV-ga ee Karsan oo runtii asagana isku xilqaamay in uu xil iska saaro uu kasoo qayb galo aaskan marxuun Xaaji Maxamuud Iimaan dhammaan ehelkii qaraabada mar labaad waxaan leeyahay Samri Iimaan asagana jannad firdows allah ka waraabiyo anagana ajar iyo xasanaad ilaah naga wada siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.